shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka Soomaaliland haya ee kulmiya ayaa saaka si rasmi ah uga furmay hoteelka Mansour ee magaalada Hargeysa. Waxaana shirka ka soo qayb galay ergooyin kala duwan oo ka socday gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, dalalka Taiwan, Djibouti iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxa ugu horreyntii shirka furay gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee kulmiya ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu soo jeediyay in loo codeeyo xubnaha hagi doona shirweynaha afraad ee xisbiga talada dalka Soomaaliland haya ee kulmiya. Waxaynu geli doonaa haddaba siduu shirka uu socon lahaa. Xeerka xisbiga kulmiya waxa weeye, marka shirweynaha la isugu yimaado, gudoomiyaha xisbiga ee waqtigu ka dhammaaday ayaa hoggaaminaya inta shirweynuhu laga dooranayo shirgudoonkii shirweynaha hoggaamin lahaa. Talabada aynu qaadayna waxa weeye iminka inaynu diyaar garowno doorashadii shirgudoonka shirweynaha sida xeerka xisbigu dhigaayo, oo curfigana hore inoogu ahayd ama curfi horeba inoogu ahayd, maadaama aynu badan ahay maanta oo ergada iyo marti sharaftuba kun kor u dhaafayaan joogta fadhida. Ergada shirweynaha waxaan u soo jeedin lahaa inay naga ogolaadaan si ay hawshu noogu fudaato inaan soo jeediyo shirgudoonka shirka inoo wadi lahaa intii aragtideyda ah. Waxaan soo jeedin lahaa inay noqdaan shirgudoonka shirka inoo hoggaaminaya afraad ee xisbiga kulmiye gudoomiye. Waxaan soo jeedin lahaa, waxaan gudoomiyaha shirka inuu noo qanqaabiyo u soo jeedinayaa Cabdikariim Axmed Maxamed ama Cabdikariim Xanif ninka loo yaqaan oo ahaa gudoomiyaha ergada soo deer. Sida sharciguna farayo, inta ogol in uu noqdo Cabdikariim gudoomiyaha shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye gacanta taagto. Inuu unanimous yahay sidaan gacmaha u arkaayo, boqolkiiba sideetan ka badan uu helay Axmed Cabdikariim Axmed Xanif. Ergadu waxay intoodii badeed gacanta u taagtay inuu noqdo gudoomiyaha shirgudoonka afraad ee xisbiga kulmiye. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee shirgudoonka shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye waxaan u soo jeedinayaa Cali Maxamed Cali oo loo yaqaano Cali Cariw. Inta ogol gacanta u taagto waxay la tahay waa overwhelming. Cali Maxamed Cali Cali Cariyo wuxuu noqonayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye. Gudoomiyaha labaad shirgudoonka xisbiga kulmiye shirweynihiisa afraad waxaan u soo jeedinayaa ergada inaynu u doorano Cabdillaahi Daahir Maxamed Cabdillaahi Cukuse loo yaqaano. Cabdillaahi Cukuse wuxuu noqonayaa gudoomiyaha labaad ee shirgudoonka shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye. Xoghayaha shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye waxaan u soo jeedinayaa ergada ka codsanaya Faisal Cumar Madar. Faisal Cumar Madar waxa uu noqonayaa xoghayaha shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye. Aad iyo aad bay ergadu u mahadsan yihiin siday noogu hawriyeeyeen ciddii shirka inoo hoggaamin lahayd. Intaasi kadib waxaa munaasabadda hadalka jeediyey mas-uul sare oo ku hadlaya afka ergada ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: runtii waxaa sharaf weyn noo ah anoo ku hadlaya magaca xisbiga barwaaqo ee waddanka Ethiopia iyo magaca xukuumadda deegaanka Soomaalidaba. Farxad weyn waxaa noo ah inaan maanta idan kala qayb galno shirweynaha xisbiga kulmiye ee afraad ee maanta halka ka dhacaya. Dhabtii xiriirka deegaanka Soomaalida ama waddanka Ethiopia iyo Soomaaliland waa mid aad u gudan weyn, mid maanta bilowday meel waa soo jiray weyn. Xiriir siyaasadeed baa jiro oo la iskaashanayo siyaasadda, xiriir amni baa jiro oo wixii amni darraa la iska kaashanayo, xiriir dhaqaale oo aad u ballaaran oo bulshadeenna ay isdhaafsanayso nolosha guud wixii waxtar u leh
aad u ballaaran baa jiro ku dhaqan iyo kuwa qoreedna wadaagnaa iyo dhalashaba intaba marka farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka qayb galno shirka gabagabadii munaasibadda waxaa hadalla dhinacyo badan taabanaya ka soo jeediyay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi waxaana uu sheegay in mar labaad uu tartamayo xilka guddoomiyaha xisbiga talada dalka somalilan haya ee kulmiya intaa kadib mudan ayaa la yeeyay mar weyn xisbiga kulmiya shirweynihiisa afraad wuxuu ku soo beegmay isagoo 18 jira 18 jirsaday isagoo la xaadsaday isagoo qaan gaaray isagoo markay dadku ugu xoog iyo awood badan yihiin xisbiga kulmiya 18 sannadood 8 sannadood mucaarid wax dhisayuu ahaa 8 sannadood mucaarid firfircoon oo wax alle waxay danta qaranka ah kala qayb gaata xukuumadihii jiray buu ahaa laakiin waxaa garab socotay isaga oo ahaa mucaarid luxdan oo dhimbiira ka duulaan markuu dhaliil arko xisbiga kulmiya 10 sannadood ayuu dalka madaxnimadiisa hayay labadii dowladood ee isaga dambeeyay dalka intii ay joogeen 10 sano horumar la taaban karo oo dhinaca dhaqaale ah oo dhinaca nabadgelyada ah oo dhinaca soo dhoweynta bulshada ah oo dhinaca xiriirka caalamiga ah oo lama jeeran karo ayuu qaranka gaarsiiyey 10 sano uu hayay isaga oo aan faanayn ee wax la taaban kara ay tahay waxaynu ka bilownay inaynu dhidhaahno marka hore si aynu uga badbaadno oynu uga faa'iidaysano duruufaha adduunka is weydaaranaya waxaynu u baahannahay oo koowa in qaranku wada tashado qalbiga ka heshiiyo aanu isagu isku soo jeedsanin ee uu horta wixii inaga dhexeeya oo aynu hubno qaran ahaan intaynu heshiis ku nahay aynu wada leenahaynu isla ogol lahay baa ka badan inta kooxo hardamaya ama kooxo yar oo dan lihi ay isku khilaafsan yihiin ee khalkhal ku gelgelayaan dalkeena kubadda waxaa ku waajibaya xisbiga kulmiye oo siyaasadu tahay inuu qaranka mideeyo oo qaranku wax wada lahaado oo uu danta guud ka midoobo magaca kulmiye ayay ka muuqataa ummadda waa kulminayaa meelay joogtaba xariir koosaar telefishinka star hargeysa